qabawaa qaybti labaade wararkii waaala dhinaca dulaansya dunibarakyiaork hanoqdeen sikast aga maqlaa waa decembar owa qeybti labaad aan ku bilaama dowlaasietin ciqaabi doonto waaka haay ciidana wadankaasrain kadib markii gantaal lasoogamay uu ku dhacay magaalo ku taalwadaka marka ku dhinteen ugu yaraan dhowr iyo labaatan qof oo shacab gaar ahaan magaalada ku taala dhinaca xuduud loo yqaan ber sidheg mauliwkka dhacaweerdg mi

ay arintaasi ka hadlaan shirkii ku soo dhamaaday ee maalmaha lagu kulansana magaalda jabuuti waa tii arimihii ugu badnaa ay arintaasi ahaayeen balse jabuuti waxay dubursanaa taba hadda waxay noqotay dalkii ugu dambeeyey baddacas ku yaalay arrinta ka hadla horey waxa uga hadlay maser يمن جوان كده وعادي ما سوي إسرائيل يود قال كي قيب كتب وكشرتها سعودي ربي يسون موقف أو حوشة جينا عن هنتاس اللي جوست دارين إمارات كأودوني إنه العقدة سيو عدوا مريخ كان كيد ذي غير قريب نقطة هذا دولة تبوتي وحيدو سأذا أوجح الله أي مرن كبدع المطب لبع kooxda shiicadaah ee hubeysane iran a taageerto ee loo yaqaano xooiyiinta ayaa weerar ku qaaday mara kayb ganacsi oo lala xiriyey isral sidaas waxaa qortay b b c da qeybta asoomaaliga oo soo turjunta markaas sida rabitaanka wa u qorta dalalka reer galbeedk saa ya qore kooxda shiicada a ee hubeysan ee iran ee loo yaqaano xooiyiinta ada marka kooxda ora marka oresa koox shiica oo xuuthiyiina oo iraaniyiina maaha dadkan waa dad yamaniyiina oo waddanka yaman udhashay islamarkaana keliya maaha shiico ee waa dad isku jir ah islamarkaana waa noocyo badan oo dadka yaman oo dhan dawladda yaman oo dhan baana ku dhex jirta meesha haddaba sidaa muuqata

waxa uu dhaleeceeyey golaha ammaanka qaramada madoobay inuu ku guuldaraystay inay isku raacaan oo ay hirgeliyaan qaraar xbadjoojin oo deg degah waxa uu si gaara ugu eedeeyey maraykanka inay is hortaageen qaarada gaar ahaan qaraarada xabadjoojinta kasa ay ka dhigan tahay inuu fasax u siinayo israiil sii wado duqeymaha iyo weerarada kasaa ee waxyeeladu kasoo gaadhay dadka u badan rayidka mushkilada badda cas horay uma jirin waxay dhalatay toddobadii octoobar kadib ayuu yiri raisal wasaaraha jabuuti waxa uu ku eedeeyey israiil kuna tilmaamay inay tahay dawlad gumeysi a inay xasuuq ku hayso dadka reer falastiin halkaas uu sheegay inay ka caraysiisay muslimiinta oo dhan annagu waxaanu taageersana falstiin isticmaar baa lagu hayaa xiisada badda cas iyo baabl mandab waa falcelin ka timid dulmigaas waxaan rabaa weli hadallo aad u adag buu risal wasaaruhu yii halkaas waxaan rabaa dabshan qiimaha le ما يش عن كأي مهان النوى هالكاميرا. دولة تجيبوا دو توأتقان اعتبرت إذا يتابع تدواء تقاني. دولة ير ويه لكن هذا كان محوكته شوية. هذا يقولون محوكته شوية ينقس جالك هم إيه في كل الوضع. كلنا

ويسولو وين وينا يذكر سولو ويسان قفك خلد وعليه دولة قيم خلد ويسماء كرت قيم نصح لا والله وين لا وين أنت إسكو ما في عنين لكن شقاق أي قمر يان وحماسة كتيمين شعور تعرفت أي مسلمين تأيوا عبد القادر كام واحد لا ينوال فلسطين يا إيه باب المنطب وإسكو حليه سومارت مارت هذا الكسي وانسو كود إذا عدك أولي

baaq hore ayaan u dirnay laakiin iskuma fiicnin sababto waaa taageersana ukumada sharcigaha yaman ayuu yidi mar ral wasaaraa jabuuti la weydiiyy bal in uu doonay in gebi ahaanba baaqu diro sidaas a tahay waa uu tilmaama n dowlaa jabuti rr lasamaysay kooxda xotiyint ku wargelisa inaysan wx gantaal usoo dirin dhanka jabuuti iyagoo ubaan qaada in xotiyiinta inaan lagasoo weerari doonin dhanka jabuuti o salgii ciidanka maraykanku ay leeyihiin iyo dalal kale oo reer galbeeda aysan yeelo doonin maxaan idin ku idhayaan horey jabuuti had

smalid halwadk wayo fir mabaadi baynu isku diidanahay asan shih iyo mse bi mab wadana a kaleeyiin aragtida shisheeya hogasho sisheeye iyo siseeye aa dank ahayn gabi ahaanba loo hogto oo danaha iyo dadkaaga iyo muadiin halislagu geliyo oo adiyaadka waweyn caala islama hais lagu geliya didan maaha ninkani waa raabwaw dadkani halis bay ku yiiinsomali

sidaas o tahay wuxuu tilmaamay in dowladda jabuuti ay xiriir la sameysay kooxda xutiyinta oo ay sidaas u sheegtay annaga waxba nagumay tuurin annagana dhankeena waxba i ka imaan maayaan ayaad u xaqiijiyey ayudi ogogey tani waa mid ka mid a maareynta masiibooyinka iyo waxa loo yaqaaniyo in uu qofku dalkiisa uu ka badbaadiyo